xuska sanadguradii 2002 ee ka soo wareegtay aasaaskii ururka midowga Afrika oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wakiilka midowga Afrika Soomaaliya u qaabilsan Mama Sidoku, ergeyga gaarka ah ee xogyaha guud ee qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Nicholas Kay, safiirada dalalka Djibouti, Turkiga, Shiinaha iyo Ingiriiska Soomaaliya u qaabilsan, diblomaasiyiin ka socday midowga Yurub, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale. Ka hor qodobadii madaxdii munaasabadda joogtay halkaasay ka soo jeediyeen, waxaa goobta lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee qaar ka mid ah wadamada Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Moongaab oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay aad ugu faraxsan yihiin in Muqdisho lagu qabto xuska aasaaska midowga Afrika. Ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay ayaa hambalyo u diray ururka midowga Afrika isagoo in Muqdisho lagu qabtana guul taariikhi ah ku tilmaamay. It's a great day today to celebrate the Africa Day 2015. Maanta waa maalin weyn, waana dabaaldega xuska sanad gurada aasaaska midowga Afrika. Xaqiiqdii waxaan aaminsanahay in meesha ugu habboon uguna wanaagsan lagu qabtay dabaaldega xuska midowga Afrika waana magaalada Muqdisho. Waxaan indhaheena ku aragnaa horumarada saxda ee uu ku socdo ururka midowga Afrika iyo midnimada qaaradda. Horumarka Afrika si sax ah ayuu ku socdaa hadda, sidoo kalena waa wax lagu farxo in magaalada Muqdisho lagu qabto xuska maalintan, waxaana sabab u ah horumarada la taaban kara ee xilligan socda. Mogadishu and Somalia, the progress it is making are remarkable. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Saare Maxamed Cali Samatar oo goobta ka hadashay ayaa ku dheeraatay kaalinta haweenka Afrika ee aasaaska ururka midowga Afrika ay ku leeyihiin, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed kaalinta ay ka qaateen dhinacyada horumarka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo waxbarashada. Wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya u qaabilsan Mama Sidoku ayaa ka hadlay aasaaskii ururka midowga Afrika iyo marxaladii uu soo maray. The African Union was formed 52 years ago. The formation of a union. Ururka midowga Afrika waxaa la aasaasay 22 sano ka hor, wuxuuna soo maray marxalado kala duwan, waxaana aasaaskiisa ka qayb galay wadamo badan oo Afrika ka tirsan. Sidoo kale maalintan waxay xambaarsan tahay waxyaabo kale oo aad muhiim u ah wadamada Afrika. Waxyaabaha uu soo maray waxaa ka mid ah ururkan isbeddelo dhinaca cimilada, faqiirnimo, iyo sidoo kale dagaallo sokeeye. Laakiin intaas oo dhan hadda si tartiib tartiib ah ayaa looga gudbayaa climate change, poverty, civil strife, and terrorism. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda soo gabagabeeyay ayaa hambalyo u diray ururka midowga Afrika sanad guuradii 2002 aasaaskiisa kadib. I would like to be very proud of the African Day. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan bogaadiyo hambalyanaan u diro ururka midowga Afrika aasaaskiisa 2002 sano kadib, kaasoo Soomaaliya ay aasaaskiisu qayb weyn ka qaadatay sanadkii 1963. Waxaan sidoo kale waan aad u bogaadinayaa aasaasiyaashii ururkan, intaas wadan oo ka qayb qaatay aasaaska ururka midowga Afrika oo ay Soomaaliya xubin muhiim ah ka tahay, waxay qayb weyn ka qaateen sidoo kale la dagaalanka gumeystayaasha colonies in the remaining colonies in the African continent. Sidoo kale madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in caalamka uu hadda u gudbay midnimo iyo dagaal karana xaq jirnimada Soomaaliyana ay qayb ka tahay. The world is facing a unique war. Caalamka hadda waxa uu wajahayaa dagaal gaar ah oo ku aadan xaq jirnimada, mayal adagnimada iyo argagixisada. Waxaana jira meelo badan oo caalamka ka mid ah oo hadda dagaalkaasi uu ka socdo. Waxaan dhihi karaa Soomaaliya inay ka mid tahay wadamadaas, laakiin guulaha ka gaaray dagaalkaas ka dhanka intaas aan soo sheegay. Different wars that are going on in the world today. Ururka midowga Afrika waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 1963
waxaana maanta ay ku beegan tahay 12 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskiisa. Sidoo kale waa 13 sano guuradii ka soo wareegtay markii laga bedelay magacii hore ee ururka oo ahaa ururka midnimada Afrika ee OAU loona bedelay magaca ururkan hadda wato oo ah AU. Ibrahim Gudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.